حتى كنت في مدرستي وهو كنت في مدرسة هو توقف قط تنفيذ ذلك الوقت xafiiska xuquuqda insaanka madaxa banaan ee Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigay warbixinta sanadlaha ee ka hadasha tacadiyadii dhacay sanadkii 2022kii taasoo xafiiska xuquuqda insaanka madaxa banaan uu si xidhiidha u soo bandhigo sanad kasta gudoomiyaha xafiiska xuquuqda insaanka madaxa banaan ee Soomaaliland Yasmin Umar Haaji Maxamuud ayaa sheegtay in tacadiyadaasi tiradoodu ay dhantahay 278 tacadiyo oo ka dhacay guud ahaan gobolada Soomaaliland kuwaasoo lagu la kacay bulshada qaybaheeda kala duwan ay ugu horeeyaan siyaasiin madax dhaqameed saxafiyiin haween iyo sidoo kale dhalinyaro حالا تا صورتو با هم نوست بایگو و پیدو که همو
سحيد ورق لانتاف كسوماليغا سي بي تي في هرغيزا واو اسبوع كيسو في عايز احيو متكيشي سماع ما شاء الله سيح محاس كوش بصري واعم كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا